dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka Tawakkal ee magaalada Tanjohar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen in musuqmaasuq lagu sameeyay raashin loogu talagalay in la geersiyo iyaga, waxaana sidoo kale ay dalbadeen in gurmadka loogu talagalay sidii ay u mudnaayeen loo geersiyo. Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan dhammaystiraya. Inkastoo ay jiraan abaaro baahsan oo ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle, haddana dadka abaartu ay saameysay uma helaan si joogto ah deeqaha ay ugu talagalaan dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka bixiya. Waxaana inta badan deeqahani hela dad aanan mudnayn inay qaataan, waxaana xusid mudan in dadka lagu bixiyo lacagaha ama qarashaadka loogu talagalay gurmadka abaaraha inay yihiin kuwa aanu ahayn kuwa abaartu ay saameysay, waxaana mararka qaar indhahaagu ay qabanayaan dad fillooyin iyo guryo waaweyn ku leh Soomaaliya oo qayb ka ah dadka loo gurmanayo isla markaasina qaadanaya raashinka iyo qarashaadka loogu talagalay abaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey ayaana qiray in gurmadka abaaraha ee Soomaaliya dadka ugu badan ay qaata ay yihiin kuwa aanan ahayn kuwii loogu talagalay, isla markaasina qarashaadka abaarta loogu talagalay ay qaataan dad taajiriina. Indhaha waxaan saaray dad guryo leh, dhul leh, gaadiid leh, oo haddana ku dhex jira barasookacayaashii aan waxba haysan ee walaalahooda. Mid waxeli lahaa buu kaasi ka qaadaya ama riixaya ama garbinaya sidaa doontaba dheh, looma baahna. Haddaba galinkii hore ee maanta ayaa Africa Cable TV waxa uu booqday kaaman barakacayaal oo ku yaalla magaalada Jowhar si uu uga kuurgalo xaaladda dadkaasi, waxaana uu ka waraystay bal sida xaaladoodu ay tahay. Haydii waxaan rabnaa ina naga soo geersiisii waxaan cuno inana naga soo geersiyo oo baahanahay. Waxaan ka shaqaynaynay looma socdaan, habeenna waa helnaa, habeenna waan waynaa. Waxaa midda kaleento waxaan u baahanaa markii nala siinayeen daryeel aad leh oo nolo dul qabto oo nolo waraabiyo oo nolo daryeelo. Ceelna ma haysano, waxbana ma haysano, meesha waa ku baabaasana oon waa nagu duli, baahi waa nagu dishi. Waxaan u baahanahay inaad la daryeeshaan oo Alla wixii idin soo dhiibo aad noo keentaan haddow Rabbi idmo. Middaas baa idinka codsanayaa. Gacanta nalaga qabto, meesha qurfaasan oo ku baahanahay, oon waan dil dhirmaayo, waan haysay dhexa, waan haysay waxay waxna sii wey male. Waxaa u baahanay caag biyo lagu cabay, xataa maqabni dhirmaayo kasii daro biyo, waan roobaan uwey markaa ka bacdi. Waa ku rabaasan in gacanta nala qabto oo nool kaalmeeyo oo nool tabataabi oo nool ogaada oo baahanahay. Waxay kaamirada Africa Cable qabatay jaay ku keedsan loorar yaalay kaamamka barakacayaal ee ku yaalla magaalada Jowhar, waxaana Africa Cable TV ay weydiisay haweenka kaamamkaasi ku noolaa waxa ay yihiin jaaygaasi iyo waxa ay ku qabtaan. Waxaana ay u sheegeen inay tahay waxa kaliya oo ay noloshooda ka maarayaan isla markaasina ay ku nool yihiin. Waxaan ka codsanaynaa meehaanan taagannahay iyo saan subaxna u baxno halkoo loor aan dhulka kasoo qodanay oo jaa'ib saan meehaan u nimid 7 sano taagannahay wax nooluguma siiyo. Hadda waxaan u baahannahay alaab, waxaan u baahannahay bacay oon roobka isa saarno, waxaan u baahannahay raashiin. Aniga hadda waxaan qabtaa jaa'ib baan guraa, dhagax baan jibiyaa, baan banaanka keystaa, ayaan dhagaan jabaana ku shubtaa, baan aan jabsadaa. Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka kaamka Jilyaale oo ka mid ah kaamamka barakacayaal ee ku yaalla magaalada Jowhar ayaa uga warbixiyay xaaladda guud ee kaamamka barakacayaal ee magaalada Jowhar Africa Cable TV. Waxaan ku jirnaa xiliyaha ee mataqaana ee roobka ayaa ku jirnaa, aad ayaanu u dayacanahay. Waxaan u baahannahay gurmad degdeg ah oo mataqaana islaanimo ah ayaan u baahannahay. Ma haysano hoy xum ayaan haysano, waxaan filnayna roob waaye ma haysano mataqaana, waxaan mataqaana ku saan weyno
ما هي السنة بعرف أو أكثر سنة ما هي السنة لو مش متقلب ما متقلب أي واحد أكثر سنة إلا بقولي كنتم كونوا دولار كمريكان كأي جودة جرمة كأبارها هير قرن وحيكو رجيان جودة جرمة كهير شبلة كاسو مرحلة كلا دوان سو مري منو هيلندات كا أي أبارتو سامي سي جرمة كني سيدي لوجو تلاجلاي وحنا حسيت مدن إن هير شبلة لقدي سي صدح جودة جرمة أبارات كواسو أي كلا ديسان madaxweynaha ku xigeenka Hirshabeelle Cali Abdullah Hussein Cali Guulaabe gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Ismaan Barre Maxamed iyo madaxweynaha ku xigeenka Hirshabeelle oo gudigii ugu dambeeyay dhisay Cali Abdullah Xosoble saddexdan gudi abaareed ee la dhisayna ma ahan kuwa dadku ay mahdiyeen Abdishakur Shaasha Africa Cable TV Jawar